roobabku oo dareeray muddo ka badan 20 saacadood ayaa ka gubadeena beledka luuq ee gobolka Gedo wareeniya saameyn hoggaanka weerdhatay dhamaanbada ka nool ay haafado qaar ee beledka luuq ee gobolka Gedo roobabku oo yeesheen biyo eedan hoggan iyo ka fatahayn haafado shal gadiisna beledka luuq iyo haafado qaar saameyn dan ka badan iyo ka weerdhan sababna in guriyo raashin gogol dhamaanbo walaa in yaaleen idoogas iyo ku baabaan inkastoo ay injirna qofka amowday ama qof biyo iyo qaadan hadana may roobkii oo saameyn weyn iyo ka weerdheena dadkii deganaay beledka luuq ee gobolka Gedo aan hukoomada dadka ku bogtaalay guriyaajo oo roobabka biyo iyo sheena iyo qaadan iyo warteelada aan ku warbiyeen sida roobkii oo saameyn ka weerdheen ku bilaawday wuxuuna xalay wuxuu naga feeray 10 saac iyo barna ka hor saacad 3 saac saacadaas iyo haddii kale xaysana biyahan isku sida u socdaan qasaar ay geysteen waxaadna nafaa ku gooday ma laakiin maal haday gogol tahay iyo haday wax la cun tahay iyo haday hooy tahay iyo haday xoolo yihiinbo intaba saraas waa gaaray waxa madina ku koobana ma eeriyadan dhan waxa waaya way sameeyay biyahaas qasaarada ay geysteenna waa arkaan waxay Soomaada kuma maadaa wax ilka dhilaala ka dhad waxa u joodaan oo waa yeelada iyo iyo maxaan ku lahaa haweemada iyo asoo marteen oo hadda aan meesh biyaha ku jiro waxaa kale meeshan waa meeshii ganacsiga ahayd oo dukaamada aad aragtaan labada gees wax laga qaaday mar waxay oo dhan ku tag waayad u joodaan kun taas adigana tusaaleyna haddii waxaan rabnaa nin kasta oo wax garanaya ama nin kasta oo haba in arrintaas qofka wuxuu ku tarigilaa baa caawin karay wuxuu ku tarigilaa ku talaal raabaa caalamka iyo dhamaan hay'adaha lama oo anaga waxaan nahay dad barakaca oo meeshan ku nool ilaa iyo buurbi meel ka sii koreysa ka imaaday dib baana meeshan na keenay oo ba tahay in hadda ilaahay ma hadii shugul roobkan ilaahay na siiyay roobka wax baad ama yeel ama maxaa aheyd gobol yeel cid biyihii baa kala tagay hadda wax gurmadeeyo walaalnimo iyo gacan hon helin ma jiraan wuxuu sameeyay noo geysay biyihii dadkii oo dhan biyihii waa gurihii galeen wax alla wax ama gogol aan ku jiifdo ama ay raashin noo dhex yeelay wuxuu dhan baa nagala tagay gurihii waa laga barakacay meel loo barakaco hadda aan u baxan ana ma garanayn nuwayna hooyna naga ma horeeya oo meel hooyoon degna ma lihin meel loo gudbana ma hayna marka saas daraadeed aan u bixi way biyahan ugu hareereysan qaab baan ku baxnana ma naqaana qaab aan ku joognana ma naqaana wax cunto aan hayna ma laha cuntada biyihii baa nagala tagay ilaahay waa ku rooyahay taarikh arsa ugu fadhiina hadda ximnaabana wada gororay meelaha wax ka raasanan ma naqaansa magaaladana waa taro wax xirmatay korna wax nooga imaanaya hadda ee maxaa dadnimo aan ugu soo gurmanaya ma jiraan magaalada loolama soo gurmano nagalama nooleynin hadda dad saanu meeshan baaba ku yihi anka dambeyn maamulka degmada luuq ee gobolka Gedo iyo fariingan dareen dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland iyo hay'adaha samafalka roobka xaalay 6 saac bilowday maanta oo hadda taaganahay 8 saac oo maalinnimo biyihi baan dhex taagan waa artaan intay anaga noo joogan biyaha way u jootaan intaas biyihi socday haddii waxay geysan karaan in dhibaatooyin geysan karaan anuu maleeyaa anigu walba waa dareemi karaa hay'adaha samafalka si degdeg ah arintaas waxaan u codsanaynaa in loola soo gaaro dadkan caawina iyo gurma degdeg ah waxa daay waa roob alxamdulillaah horta roobka waa raxmad ilaahay keeno weeyo waxaan rabaa sideedaba dadka inay fahmaan burwaaqada nafteeda dhibaatadeeda wadataa abaartana waan ka cawanaa oo Soomaali baan hore baa ilaahay sidaas nooga dhigo bilaadnigo dhan baa arankan waan ka cawanaa waxa keenayaan wax kasto dhibaatadooday wataan dowladda Jubbaland baa qaas waan u direynaa qasaara meeshan ka dhacay naf ma dhimanin in masiibo hantiyeed iyo guri iyo ganacsi iyo wax kasta oo qoys kasta oo degan uu ku noolay waa eber dowladda Soomaaliya madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qaas waan u direynaa qasaara meeshan ka dhacay roobka hoggan ka daayay degmada Looga iyo hay'adaha ee dawladda Soomaaliya hore ee degniinaan ku saartay in roobab dabeelo iyo daadad hoggan iyo wadanka ku wajahayeen Soomaaliya oo istimaamurteel karlaadi Muqdisho.